with a humble ear adorneysa iyo happy mid kala dooro happy iyo with a humble mid kala dooro labadaas happy habon iyo marish habon nura ananada iyo marish beauty marish beauty السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في قناة داون إسبوع أوربيكا فشل وأنا قبل أوربيكا قناة كده كنت بسوي سكرين وصار هذي هن نرجع كم أو كم بس تيجي لجوجا وفيديو جي لو بدر من دورة باتو تالن تالن جي بعد لو بدر من دورة باتو وحماس مرتين وياي تالن تكينا على الكينا أنت خلاص على الكينا عبد القادر مرتين وياي تالن الكينا ما أنت وصل دورة تالن الحمد لله بينا سؤاله النجام كل واردنا من ذو الدور تولى كينا وهم بشام كوهينا ملالاي ايو حلوه هيا دورو من دورو هنجعل اي دورو سبب سبب تو اه بدن كذا كهلا معانك قاري مرشيدي سه اي قاري لان روبا من دورو لان روبا سبب سبب و صوب معك دور ترى حظا جربا انا اما جوس انا جعل صوب صوب طوا اثنين عد كان هو كل لغات ايفون يا اندرويد ايفون صوب صوب طوا صوب طوا سبرها وحلبو وكفي عنه جربا guri sar iyo guri dhaqameed ka hor oo horigaa guri dhaqameed ka hor oo horigaa dhaqameed ka hor horigaa sab sabta waa dhaqankeena horo oo ku soo dhaqan jirnay oo ugu dhalay ama ugu soo koray nakaat marka aad ku ugu dhimbantay codkaaga hor ugu dhaqaa with a humble ear adorneysa iyo happy mid kala dooro happy iyo with a humble mid kala dooro labadaas happy happy sabab kuno sheeg kartaa sabto ayo door quraan oo iska faraxsan waay sabu qadan waxa noo doorta habon iyo marish habon nura ananada iyo marish beauty marish beauty sabab kuno sheeg kartaa marish beauty door iska faraxsan oo ma sha Allah kaba boot iyo waxa noo doorta kaba slippers daas door mid slippers sabab kuno sheeg kartaa sabto ah wadanka keenay oo wadanka keenay oo qabiirana halid kamil ilaa noqon dhan maani ilaa aqal dooro maani ilaa maani ilaa sabto no sheegta maani ilaa sabto ku doornaysa heesis iyo aan ku doornayo ee wax ku doornaysa macna codkiisa ku doornaysa miya codkiisa heesaa oo qaba inta ba macnaha lahabki waxa ku qarciy kala waxaan halka dooray Sharma Boy iyo Maslax Midayey kulli waa labo saaxiib oo kala aran midna door Sharma Boy Sharma Boy sabab ku doortay maxay dhigarna oo dooray Sharma Boy waa fanaan daayirad soo baxay ayaa waxa ku doortay raabka raabkiisi raab oo raab gelinahay oo ku qadanay waxaan noqon waxaan halka doortaa earphone borsa garab ama borsa gacan borsa garabka bas borsada caadiga oo yaani luqada ama borsa garabka borsada garab borsa garab samaas dhig karnaa ayo garabka iska yishane scroll for this dad ku fiican tahay isa oo dambeyn challenge inta soo gubeyna challenge das waxa ka raasay hadii hadal joogto kuma santay la joogaga muqaalka ilmanta soo gubeyna peace and love subscribe channel closer